madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Buu-Hoole ee xarunta gobolka Cayn. Madaxweynaha ayaa meel 15 kilomitir dhanka bari kaga aadan magaalada Buu-Hoole, madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo soo galbiyey dhanka magaalada Buu-Hoole waxaana uu soo dhexmaray wadooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada Buu-Hoole. Ugu dambeynna waxa uu dadweynaha kula hadlay garoonka kubadda cagta ee xabada Stadium. Marka dadweynihii wakaa odayaal culimo garaadada culimaudiinta kulli wakaa kuwa dadkii soo dhaweynaya, waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xaaji Yaasiin Xaaji Xuseen Xaaji Yaasiin, oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, oo ay ka mid yihiin xildhibaano, oo ay ka mid yihiin agaasimayaashii madaxtooyada. Waa wafdigii ugu ballaarnaa ee ilaa iyo dowladda Puntland intii la dhisay 20-kaa sannadood. Waa wafdigii ugu ballaarnaa ee yimaada magaalada Buu-Hoole iyo xarunta gobolka Cayn. Mudane madaxweyne, kala horeyn halkan isugu nimi 24-kii saacadood aan soo dhaafnay waxaa joogtay gobolka Cayn. Xilligii hore aad noo timid, maydii hore waxay ahayd xilli xun oo xanuun jiro, abaarina jirto. Maanta waxaynu ku jirnaa maalin barwaaqaa, waxaynu ku jirnaa maalin rabadaana, waxaynu ku jirnaa maalin aad iyo aad u fiican. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee wato, waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, adoo ahayd madaxweyne ku-xigeenka. Golaha shacabku waa muuqdaa, hadday tahay ururka haweenka, ururka dhallinyarada, isimada, cuqaasha, ciidamada qalabka sida, dhammaantood waa muuqdaa inay dad muwaadiniina ay calankii Soomaaliya iyo Puntland ay kalkalooyin ku wataan. Alxamdulilaah, taagay waa mid Buu-Hoole, warse mid manihin ree Buu-Hoole maanta waa mid waa Buu-Hoole, waa magaaladaad ku dhalatay. Soo dhawow imbadan baanu ku sugaynay, soo dhawow baanu ku leenahay. Madaxweyne, madaxweyne, waa ka waraynaa hawshaad u socoto. Waxaan rajaynayaa waad aragtaa Buu-Hoole, dadka waxba loo kala sheegi jiray, maanta hadal waxba tari maaya, dadka waxbaanu tusaynaa. Dhammaan dadweynaha barxadda nagu soo dhaweeyey waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweyn goboeed baadna siiseen, Allah haydin siiyo. Waxay ahayd mid dhaqan idiin ah, mid caada idiin ah. Dadku waa arkaan meel kasta waa laga daawanayaa. Waxaan sidaa aad noo soo dhaweyseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada laydinku soo dhaweeyo. Wax badan baanu soo noqnoqonnay, laakiin socodka iyaga maanta waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay awal siyaasad baa laga hadli jiray. Maanta wax siyaasad la yidhaahdaanu ka hadlaynaa ma jirto. Qofku markuu isxoreeyo ee xor noqdo yuu wax ka hadlaa, waxaa ka hadlaa waqtiba looma hayo. Annagu maanta markaan runta idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya. Waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaan niman. Marka hore waxaan soo salaamayay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Qalinkaas ayaan soo salaamayay. Wuxuu yihi shacabka reer Buu-Hoole, Fariir iyo Garsi, wax badan baa la yidhi, waa laga gabaday, waa la diidan yahay inaan maanta nin haray oo ah reer Puntland magac kastaba ha lahaadee, yaa anagoan kala wadeg kala guraynin inaan qof walba rag iyo dumar uu farad la taagan yahay. Cabdirowo Faadan Cabdi, BCTV, Buu-Hoole.